مناسبة بلارن أو لغو حسيي دلاشة دا نبيغينا محمد نبدقلين حريس كوركي ساعة تي ويسو قبن قابيين عرضة دا إيو معلمين تا دوكسيغ هو سد حاسر إقرا أيا لغو قبتي مقالة دا عابد واغ إيه قبل كقل قدود مهاد بشير عثمان أيا وركن نغو صدري مقالة دا عابد واغ سيدي المرسلين سلاح المؤمنين تسم الحاسدين سرعا بالمراد سلام الله عليك سلام الله عليك يا صاحب المراد سرعا بالمراد سند ولي باب الشانو كلي وحال الله سهن للشدي سوبنه ان محمد صلى الله عليه وسلم يضونا looga dabaaldego guud ahaan ba dunida islaamka munaasabad si aad loo soo agaasimay oo lagu maamusaayo dhalashadii nabigeena maxamed aha sallallahu alayhi wasallam oo ay soo qaban qaabiyeen ardada iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iqra ayaa maanta ka dhacday barxadda weyn ee iskuulkaasi iqra munaasabadan oo ahayd mid qurux badan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin culimada diin wax garad iyo ardayda iyo macallimiinta iskuulka iqra waxaa goobta ugu horeen ka hadlay maamulaha iskuulka iqra engineer Cabdi Qadar Isaaq Ahmed isagoona ardada kula dardaarmay